wali aan baarayaane dhibaatada joogtada degmooyinka reer koonfur galbeed ha ka ziyaadi khaasatan degmada birdaale dhibaatada hata la kahaay dil iyo xabsi iyo dhibaato badan ka dhiidi guud ahaan dadka reer koonfur galbeed aan ka tacsiyeyana dadka reer birdaalena man wali leena may buu ahaa musun qabo tarantiyeeda oo duulanka foolxun meel ka dhiidi siin wali leena may buu ahaa siin ka tacsiyeyan tan kale madaxweynaha ama hogaamiyaha koonfur galbeed oo waqtigii ta dhammaaday oo madaxweynaha tan hayne heligii sharciyadu si lahayn ha dhaafi dhibaatooyinkuusi meelo ka haaya wali lana ma dhibaatooyinkaasi in iskuwaan tuufadaan in dadkiisu la shaqeeyahaya walinka baaqana ina dhibaatadaas roojiyaan xabsigaas dadka baabiyaan roojiyaan baydhow dadka kiirin dadka birdaala kiirin dadka la gumaadahay dadka shamiindada la maryohay dadka la dhibaateeyohay wali lana may buu ahaa arrintaas halka waan tuway xisaabta toona ta qurmaasa toona dambayd walan is dhaafi doona may arrintiyeede wali kale ee maanna lafta garan xasuusiyey xilligiisa koonfur galbeed xoogga la ka jeeyey abtijay farmaaji jeeyey wali idaado duubinyin waan ogdin ku horqabtaan wali us erey ciidamo koonfur galbeed ama daraawiish malla weere waana baabi maamulka isku bedelay meel madu seeday idan sadi kun ilaa dheeraad yaan ka seedi waana baabi wali shir ama meelo badan ka sheegay dowladda federaalka ciidan hooseeda umaa wal ciidan ee koonfur galbeed leeta malla weere xilligii farmaajo hatana beryaalkun wali dheegane daraawiish daraawiish xilligii farmaajo maylan baabi hatana may lahangnoolay taas su-aal lis warsa oo aan dadkan baahu maamulkas inuus ciidan lahaadalet walan baahanyi ciidan uusan gaar inuus lahaad walan baahanyi amnijay yoona may baa usa sugo laakiin ciidanka hata la sheegaw ciidan lanka tala galay ma inuus amni sugo ciidan doynuuna ha ku tabay oo birdaalan may buu ahaa maata ka dhibaateeyow ciidan daraawiish ma ciidan dad may buu ahaa uma taas maslahadii wadana ma ah wali dadka kale aan fahmaane walaashadiisu ka dhaqamaa inuus ari macal madaxtooyaday hal wareejoy ciidanka dowladda federaalka hooseedaas hatin usulleeyey ciidan daraawiisha leta may buu ahaa koonfur galbeed taasoy timar lafanka jaran ayn fahmaan wa wali kale dowladda federaalkan ka baaqane waa markii lamaad ciidan shee shacab ha suuqow waa tii gurigii firkeeta ka dhiidi waa hatatan birdaal ka dhiidi dhammaan ciidamada ku qiib baaday dowladda federaalka hay-adaha shalduun booliis haddii hada fadhi haddii milatari hada fadhi haddii nabasuud hada fadhiba dowladda federaalka ya ka amar qaadayaan ya mashaarna ka qaadayaan ya xuquuqna ka leeyin ma dowladda federaalka khawaarij in la dagaalanto lanka talagalay mase ni shacabkii baraki ciido odayaashii dadilo dhibaatayd kulijo saraakiisha oo dowladda federaalka xukumaasa birdaali hata ka sugunyin dowladda oga ya ku warqabtee taasna wali lagu faday dowladda federaalka ini may buu ka jawaabta saraakiila oo meel rugagna wali ognaa inay hooseedeen dowladda federaalka haddiiba lafta gareen usa iska filinyaa ciidan jeybus haysada dowladda federaalka may buu ahaa ciidan jeyb meelanka talagali seetoy iddii ciidanka lafta gareen isku reebo kormadaasiya la warsaday oo xaqdarri oonay dowladnimon ka soone kala dambeen raadiyaane nidaam raadiyaane oo maane qabiil i shacabku duulow dhibaateo leh hoba go-aansadaan dadka siiyo in isku reeban yooba kasaayan marka taasna wali in lahamay buu dowladda federaalka mado kale arrimaha ekstationka hana naqday ummato kuwada dheersataa sheeqo uman baahan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka wali ka codsadaane ini dalka hogaamiyaal sharci darre uusan ka haysan lankii fadow ha saarday lankii fadow marla madaxa ilaa ma saaroy laakiin sharci darre tan leh dadkii shacabkii qaado kor madaxweyne hogaamiyaasha dowlad goboleed sharci darrada ka roogaan oo kan koonfur galbeedan korey shacabka ma ogol shacabka diideen hoba sharci darro le aada ogola adina maana saaskiin ka roogayaan taasna may buu ahaa adiga ka jawaabaas hadalka intaasaha gaabsa iyadan maasantin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.